assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nabada wadayaal idilahan timba meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka oo idin kaga imaanaya TV ga Somsad gaar ahaan studiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa qodobada wararka ugu waaweyn waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray xarun waxbarasho oo ku taala magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Hargeysa ku qaabilay gudi ka socda akadeemiyada daryeelka afka Soomaaliga kulankii qamisilaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kaga doodeen amaanka magaalada Muqdisho maamulka gobolka Nuugaal ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda amni ee gobolkaasi maamulka madaxweyne Obama ayaa waxa uu qaramada midoobay ka codsaday in baaritaan lagu sameeyo hub kiimika oo la sheegay in loo adeegsado dad rayida waddanka Syria. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad warka ku maqli doontaan oo aynan ka marneyn xubintii ciyaaraha. Hase yeeshee ciyaaray markii hore ku soo dhawaada qadar adeegga bulshada.